kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo oo mamnuucay ku takrifalka iyo musuqmaasuqa dhulalka danta guud ee xilligan dalka doorashada uu aadayo dikreeto dheer oo madaxweynaha ka soo baxday ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Guriceel oo ay ku dagaalameen ciidanka Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna halkee ayay ku sugan yihiin ciidankii Ahlu Sunna ee saga baxay Guriceel waa maxay khaladaadka uu ku kacay qoor-qoor ee keenay in Ahlu Sunna ay dib ugu soo laabtaan Galmudug xog faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa wariye ka howlgalayay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo halkaasi lagu xiray Puntland oo beenisay inay ku lug leedahay Ahlu Sunna dagaalka ay ku soo qaaday Guriceel iyo sidoo kale daawadayaal muuqaalka waxaad ku daawan doontaan Soomaalida Turkiga ku nool oo dhibaato xoog leh kala kulmaya booliiska iyo sababta ka dambeysa aanu ogaanay qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelino aanu ku horeynay daawadayaal dikreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waqtiga uu ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu mamnuucay ku takrifalka iyo musuqmaasuqa dhulalka danta guud ee xilligan uu dalka doorashada aaday qoraalka Farmaajo oo ka koobnaa shan qodob ayaa daba socda dikreeto uu soo saaray 18kii bishii Janaayo ee sanadkii 2018kii waxaana lagu mamnuucay dhammaan heshiisyadii dhulalka danta guud ee la galay wixii ka dambeeyay 8 Febraayo 2017kii oo ah markii Farmaajo la doortay sidoo kale dikreetadan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyada oo degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ay ka taagan yihiin muran dhuleed oo xoog leh sida dhulalka ciidanka asluubta ee ex-control afgooye goobaha waxbarashada iyo dhul kale oo ku yaalla suuqa Sinai dikreetada ka soo baxday madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa lagu yiri madaxweynaha oo tix raacayo dikreetadii uu soo saaray 18kii bishii koowaad 2018kii ee la xiriirtay ilaalinta dhulka danta guud ah madaxweynaha jamhuuriyadda oo ka duulayo xogta ku saabsan in dhulalka danta guud ah sida dhulka ciidanka asluubta ex-control afgooye goobaha waxbarashada iyo dhul kale oo ku yaalla suuqa Sinai iyo weliba sidoo kale u sameynta dokumenti sharci darro ah hay'adaha sharciga ay khusayso ayaa bilaabay baaritaan shakhsiyaadka ku lugta leh madaxweynaha oo garowsan in hantida danta guud uu dhowray dastuurka ku meelgaarka ah iyo weliba qaanuunka dalka sida ku cad qodobka 43 ee dastuurka ayna waajib ku tahay dowladda in ay u ilaaliso hantidaasi si ka caagan damac shakhsi ah iyo maamul xumo madaxweynaha uu xaqiijinayo in dhulka danta guud uu ka mid yahay dhaxalka ay wada jirka u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed aysanna jirin cid gaar ah oo xaq u leh in ay la wareegaan iibsadaan ama ay kireystaan si hareer marsan dastuurka iyo qawaaniinta dalka waxa uu mar kale soo saaray madaxweynaha xeerarkan soo socda kow waxaa xeer madaxweyne lagu joojiyey heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta iibka kiraynta iyo weliba qaab kasta oo la xiriiro ka macaashka dhulka danta guud inta laga soo dhammaystirayo xeerarka iyo shuruucda baarlamaan laba maadaama sharciga baarlamaanka federaalka uu soo saaro ay xadidi doonto baaxadda muddada iyo shuruucda ruqsadaha isticmaalka dhulka danta guud lama bixin karo ruqsad ku saabsan isticmaalka si ku meel gaar ah ama si abadiga ah berriga iyo baddaba iyo hawada sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saddex iyadoo la tixgelinayo xilligan dalka uu jeheystay doorashada mas-uulkii isku dayaa in uu bixiya ama uu la wareega dhulka danta guud waxa uu qaadayaa mas-uuliyadda ka dhalato iyo weliba cawaaqibta sharci ee la xiriirta ku takrifalka awoodda dayacaadda danaha qaranka iyo weliba sidoo kale musuqmaasuqa ammaanada shacabka Soomaaliyeed qodobka afraad ee dikreetada ka soo baxday Farmaajo ayaa lagu yiri ma jiro muwaadin ama maalgashade sifo sharci darro ah looga iibin karo looga kirayn karo ama lagu hibeyn karo dhulalka danta guud wixii ka dambeeyey 8 Febraayo 2017kii sida lagu cadeeyey wareegtadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha 18kii Janaayo
labada kun iyo sideed iyo tobankii. Sidaasi darteed, dokumenti iyo saxiix kasta oo arrinkaasi la xiriiro waxa ay ka dhigan yihiin sharci darro lagu mutaysan karo ciqaab. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyo, xeerka madaxweynaha ayaa waxa uu yahay xeerka waxa uu ku adkaynayaa wareegtadii dhaqangalka ahayd ee soo baxday 18kii Janaayo 2018kii ee ku saabsanayd ku takrifalka iyo musuqmaasuqa dhulalka danta guud. Dhanka galmudugna, kooxda ahlusunna ee gobolada dhexe ayaa lagu soo warramayaa inay si rasmi uga baxeen magaalada Guriceel maalinimadii shalayto, iyadoo shalay ilaa habeennimadii xalayto dagaal uusan halkaasi ka dhicin. Haddaba waxaanu idinku soo gudbin doonaa muuqaalkan sababaha keenay in ahlusunna ay markii horeba dib ugu soo laabtaan galmudug kadib markii halkaasi laga saaray waagii ra'iisul wasaaraha uu dalka ka ahaa Xasan Cali Khayre. Khaladaad uu sameeyey qoorqoor oo kaliftay in ahlusunna ay soo laabtaan ayaad sidoo kale maqli doontaan. Kooxda ahlusunna ee gobolada dhexe ayaa caan ku ahayd 10 sano ka badan in ay hadba la falgasho dowladihii isaga dambeeyey ee dalka oo xilal iyo weliba sidoo kale qarash badan ay ka heshay. Macalin Maxamuud iyo xertiisa ayaa waxay ka soo hareen dhaqdhaqaaqa suufiyada ee ka kacay guud ahaan koonfurta Soomaaliya, waxaana ay noqdeen awoodda ugu weyn ee ka jirta koonfurta dalka, iyagoo ugu dambeynna qayb ka noqday maamulkii galmudug ee kala qaybsanaanta uu ragaadiyey 2019kii. Dowladdii ay hoggaaminayeen Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaa waxay isku dayday in ahlusunna waanwaan iyo heshiisyo hoose ay la gasho, balse si kastaba oo arrintooda loo xalliyey waxay markii dambe xaaladdu tagtay in awood lagu maqooniyo oo dhuusamareeb xoog looga saaro, waxaana sidaasi lagu doortay madaxweynaha ay Villa Soomaaliya wadatay ee Axmed Cabdikaari iyo qoorqoor. Maamulkii awoodda lagu dhisay ee loo dhiibay qoorqoor waxa uu xoogga saaray in uu la heshiisiiyo siyaasiyiintii ka soo horjooday ee beeshiisa, waxaana uu iska iloobay halista ugu weyn ee galmudug oo ahayd ahlusunna. Haddaba qoorqoor khaladaadka uu sameeyey ee keenay ahlusunna inay soo laabtaanna waxaa kow ka ah qoorqoor marnaba iskuma dayin in uu dhiso ciidamo adag oo galmudug ay leedahay, wuxuuna markasta ku tiirsanaa ciidamada federaalka iyo madaxweyne Farmaajo. Taasina waxay kaliftay in galmudug ay iska celin weydo duulaanada Al-Shabaab iyo soo labakaclaynta ahlusunna iyadoo aan taageero ka helin dowladda federaalka. Qodobka labaad ee khaladka qoorqoor uu sameeyey ayaa waxay tahay madaxweyne qoorqoor waxa uu waqtigiisa badan ku qaatay magaalada Muqdisho isagoo xooggiisa ku bixiyey arrimaha khilaafka doorashooyinka federaalka iyo taageerada Farmaajo, isagoo aan horumar la taaban karo ka samaynin maamulkii uu madaxa ka ahaa dhinac kasta. Saddex, qoorqoor waxa uu ku fashilmay inuu xoojiyo maamulka galmudug islamarkaasina kalsooni uu ka dhex abuuro beelaha cabashada qabo iyo kooxaha halista gelin kara. Mana jirin qorsho ay galmudugta qoorqoor u dejisay in maamul karti leh lagu sameeyo. Qodobka afraad ee khaladaadka qoorqoor uu sameeyey ayaa waxa ay tahay qoorqoor gebi ahaanba waxa uu iska iloobay awoodda ahlusunna iyo taageerada ay ku leedahay gobolada dhexe, waxaana uu yareystay inay xilli kasta is-abaabuli karaan. Sidoo kalena ma jirin xal uu ka raadiyey madaxdii ahlusunna ee la maquuniyey. Shan, sida qoorqoor uu u maamulay dagaalkii Guriceel ee khasaaraha badan dhaliyey waxay ahayd farsamo xumo weyn oo ka dhalatay khibrad la'aanta iyo qorshe la'aanta galmudug, waxaana sal u ahaa doorashada la filayo in galmudug ay ka dhacdo oo Axmed Qoorqoor uu u muuqday in uu dhinac u janjeero. Galmudugta cusub ee kadib dagaalkii Guriceel ma noqon doonto mid lamida galmudugtii hore, waxaana qoorqoor uu hadda wajahayaa xaalad cakiran oo aanu galmudug isku sii hayn karin haddii uu doonayo in uu ku tiirsanaado militariga dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidanka booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa xalayto xilli dambe waxay xireen wariye Maxamed Cabdiweli Tooxow oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala deegaanada galmudug. Ka hor xariga wariyahan ayaa waxaa la sheegay inuu u yeeray taliyaha booliiska degmada Guriceel Dhamme Cusmaan Cali Huudey si uu wareysi uga qaado, balse uu xiray. Sababaha loo xiray wariyaha ayaa waxaa lagu sheegay tabintii wararkii la xiriiray hoggaankii ahlusunna
ee dhowaan guri ceel isaga baxay wariye maxamed abdulli tooxo oo hore ugu sugnaan jiray magaalada dhuusamareeb ayaa dhowrkii toddobaad ee la soo dhaafay ku sugnaa guri ceel isaga oo toos u soo tabinayay dagaaladii halkaas ku dhaxmaray ciidanka dawladda iyo kuwa galmudug oo dhinaca iyo waliba xogaga ahlu sunna waa markii labaad oo la xiro wariye maxamed abdulli tooxo iyadoo horaantii bishaan lagu xiray magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug ugu dambeyntiina daawadayaal warbixin ay soo saartay hay-ad fadhigeedu uu yahay magaalada london ee dalka ingiriiska ayaa lagu sheegay in soomaalida ku nool caasimadda dalka turkiga ee ankara ay dhowaanahan booliiska bartilmaameed ka dhigteen taasi oo ay ku sheegeen inay tahay ololo lagu dhibaataynayo soomaalida xaafadda la yidhaahdo kislay oo ay ku yaalaan dukaamo iyo maqaaxiyo badan oo soomaalida ay leedahay ayaa si gaara qayb uga ah ololahaasi iyadoo soomaali badan lagu amray inay ganacsiyadooda xiraan maxamed ciise cabdulaahi oo ah milkiilaha makhaayad ku taalo xaafaddaasi ayaa sheegay in 8-dii sebteembar booliiska turkiga ay bilaabeen inay soomaalida ganacsiyada yaryar haysta ay bartilmaameedsadaan maalmo ka bacdi booliiska ayaa xabsiga u taxaabay buu yidhi ganacsato soomaali ah oo uu ka mid yahay cabdulaahi iyaga oo markii horeba geeyey saldhig booliis kadibna geeyey taliska ciidanka booliiska ee caasimadda ankara waxa uu sheegay iyaga oo wax sharaxaada aanan la siinin dembina lagu soo oogin in laba habeen lagu xiray qol aanay jirin meel ay fadhiistaan isagoo sheegay in mid ka mid a maxaabiista loo diiday daawadiisii taasi oo sidoo kale uu ku tilmaamay sharci jebin dhibaatooyinka soomaalida ku wajahan dalka turkiga ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo ay sare u kaceen dareenka ka dhanka ajaaniibta iyo qaxootiga ee ka dhex jira bulshada turkiga dalka turkiga ayaa waxaa hadda uu martigelinayaa in ka badan 4 milyan oo qaxooti soomaali ah iyadoo kuwo kale oo badanna ay ka dhigtaan marin ay doonayaan in ay yurubta kale u sii tallaabaan intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey soomaaliya iyo caalamka tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale waxaanu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.